waxaan leenahay farmaajo ka joog farmaajo ka joog umada dhibaatooyinka ka dhaaf maalinka soo dagtay wadanka waxyaabaha ka dhacay wax la aqbali kara ma ahan anaga ehel ku xigno inaan gacanta ka qabsanana xaq baan u leenahay ka joog umada dhibaatooyinka ka dhaaf ciidamadii ku jiray front ee mudug joogay waa soo dareereen oo furmaha ka soo baxeen kadda umada taagtaagay dhibaatooyinka ku hayso anaga ehel ku xigno inaan umada ka qabanana xaq baan u leenahay ka yeelimayn maalinka timaaday dadka waxay dareemeen dareen aan caadi ahayn ee ka daa umada dhibaatooyada ku noqo magaaladii qadar ahayd ee ka timid wadankii aad ka timid isaga noqo farmaajo wadanka qaska ka daa oo dhibaatooyada ka daa maalinkaad imaaday hur iyo dhibaato iyo umada u horseeday baarlamaankii waad kala furfur ku bilowday umadii baad qalqal gelisay magaaladii aad amni darro ku bilowday laga yeeli maayo anaga ehel ku xigno inaan gacanta ka qabanno ka joog ku dhahnana annaga nagala rabaa magaalada waa timid tartiib u joog jooji shirarka aad qabanayso amni darrada ee magaalada aad ka qabanayso jooji shirarka jiraa'id ee saxaafadda intaad qabataad magaalada ku qalqalgelinayso annaga ehel ku ah dacwadaadina waa nagu badatay boqol jeer in ka badan baa noola soo dacwadooda ninkaan idinku ehel iyahayna maarti dadka ka qabto inaan ku qabanana xaq baan u leenahay ummadda dhibaatada ka daa maalinkaa timid baarlamaankii shaqaynayay ee dastuurka ansixinayay yaa labalaba u kala furfurtay ood ma taqaanaa aad maarata hoteelada kala gala ee kala dhuunta aad adigoo raba inaan dastuurka la dhammaystirin oo qabii u ahaado oo ummadda inay hore u socdo oo dastuur fiican ay yeelataadna lid ku tahay maalinkaa timid ciidamadii iyo amnigii waddankaad dhex gashay mayd maxaa ugu dambeeyey kaasal sii sidaa ugu dambeeyey baa la yidhi markaad timid ciidankii mudug iyo gobolladii galguduud iyo gedo meel walba waxay ka baxeen furumihii waxaa ugu dambeeyey oo hadda laga baxay caad iyo camaara iyo meesha la yidhaahdo waxaa weeye bacaad weyne iyo gobolladii mudug iyo furumihii ciidankii saraakiisha ay nooga dhammaadeen oo cooska weyn wixii ogaantay nooga dhinteen oo saraakiishii dhiiggooda uu ku baxay yaad dhaqaalo ku kala furtoo tiri ka soo baxa furunta oon ognahay hadda oo adiga iyo madaxweynaha galmudug aad ka shaqaynayseen axmed cabdikaariy qoorqoor oo adiga mataqaanaa ku adeegayay ood amrayso ood lahayd ciidamada soo kala fufur oon ognahay hal sano iyo bar juhdigii lagu bixiyey nimanka maarata lala dirira ee khawaarijta ah inay maanta dib u qabsadeen camaaro iyo dhulkii mataqaanaa nabdoona ee dowladda gacanta ku haysay warfidnada aad la soo degtoo dig la soo tiray maxay tahay waddanka aad la dhex timid mise waxaad rabtaa inaad annaga soomaaliga aad wejiga cabaaro nooga marisa annaga ehelka ah wax walba ood samaysa mareexaan bay ku dhacaysaa annagoo marka siyaasiyiinta mareexaan ah gacanta inaan kaa qabanoon ka joog ku dhahno waay sababtoo ah dadku waxay kugu xushmaynayaan waa annaga waxa lagaaga xishoonayo waa 4.5ka iyo qabiilkaas ka dhalatay waay annaga marka kaa yeeli mayn inaad ummadda dulmiso ood ummadda mataqaanaa maanta wax allaalay wixii mataqaanaa aad rabto inaad ku samayso lagaama yeelay waxaana u arkaynaa inaad u shaqaynayso waddamo kale oo shisheeya gaar ahaan itoobiya inaad u shaqaynaysaan u arkaynaa sababtoo itoobiya dagaal xun baa naga dhexlay diblomaasiyaddii aan ku wada dirirayna dhaqaalihii baan ku wada dirirayna amnigii baan ku dirirayna maanta marka inaad xamar intaad soo dhex fadhiisato aad maanta waxaad rabto aad ka samayso micnaheedu waxay tahay inaad itoobiya u shaqaynayso inaad u shaqaynayso abiy axmed annagoo og abiy axmed inaad saaxiibo ahaydeen oo addis ababa mataqaanaa lagaa xukumay maanta marka inaad farmaajo intada xamar timaado waddankii qasto lagaama yeelay annaga ehel kuu xigno ka daa ummadda dhibaatada ee meelihii aad joogto qaboobaa ee waddamada raaxada lahaa isaga noqo inta laga gaaray mataqaanaa doorashada.